maanta waxaan ka soo qayb galnay aqalka sare kalfadhiga labaad kulanka koowaad ee gudiga joogtada ah oo maanta yani kulan isku nimid maxaa ay to aqalka sare oo shir gudoominaya gudoomiyaha aqalka sare goobjoogna ahaayeen labada gudoomi ku xigeen koowaad iyo labaad iyo xubnaha gudiga joogtada oo dhan runtii waxyaabo ajendayaal badanaa laga dooday ajendayaasha ugu muhiimsan waxay ahaayeen waa kow wuxuu ahaa warbixinta gudoonka oo yani iftitaaxa ahaa iyo qorshe howleedka muxuu ahaytoo kalfadhiga labaad tan saddexaadna waxaa xubnaha gudiga muxuu ahaytoo dastuurka xubinta gudiga dastuurka oo iyadana yani si ku meelaha loo sii ansixinayay oo la ansixiyey iyo waxaa kaloo laga hadlayay arrimo kale muxuu ahaytoo sida arrimaha amniga guud iyo muxuu ahaytoo waxyaabo kale oo muxuu ahay markaas laga marmaana runtii yacni wuxuu ahaa shir aada iyo aada looga dooday yacni qodobadii ajendaha lasoo hordhigay muxuu ahaytoo shirka aadna looga dooday si fiican laiskula meel gartay laiskula meel dhigay aada iyo aadna runtii uu ahaa mid yacni runtii kaabayay muxuu ahaytoo baahida weyn oo ka jirto arrimaha weliba kalfadhiga labaad oo hadda yacni u bilaaban doono muxuu ahaytoo qorsho wuleedkiisa aada iyo aada mid yacni runtii aada loogu nuxnuxsado ahaa oo yacni gudi kastana uu noqonayo inuu si gaar ugu soo shaqeeyo soona muxuu ahaytoo bandhigo markii golaha laiskugu yimaado golaha muxuu ahaytoo aqalka sare arrintaas ayaa aada iyo aada gudiga joogtada maanta ku tallaabsaday runtiina waxay ahayd arrin aada miro dhal u ah oo shirkaasna uu ku dhammaaday runtii si wanaagsan oo runtii dood fiicanna laga sameeyey qodobada qaarkood oo laga dooday aada iyo aada gudoomiyahana si fiican u daadihiyey intaasi ayay ahayd maanta nuxurka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.